dalka waayadani dambe dhinac waliba isbeddel aanan caadi ahayn uu uga socdo waa dalka Sacuudiga. Maalmihii la soo dhaafay waxa uu Sacuudiga uu soo bandhigay mashruuc cusub oo dadka dhexdoodii dood ka dhex dhaliyay. Magaalo cusub oo Murabba loogu magac daray ayuu Sacuudiga uu dhisi doonaa. Introducing the new Murabba, the world's largest modern downtown, designed with people at its heart. Magaaladani dhexdeedina dhismo sida Kacbada oo kale u sameysan ayaana laga dhex sameyn doonaa. Dhismahani Kacbada oo kale u dhisanna waa midka dadka dhexdoodii dood badan ka dhex dhaliyay. Talow Sacuudigu ma waxa uu doonayaa in uu aasaaso diin cusub oo digitalism ah. Kacbadii Nabi Ibrahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ay dhiseenna ma waxaa dadka looga mashquulin doonaa kacbadani kale ee baashaalka ee qorshaheedii hadda uu socdo? Dhammaan su'aalahani iyo kuwa kale oo badan waxa ay ka mid yihiin dooda magaaladani cusub ka taagan. Dalka Sacuudiga sida la wada ogyahay ma uu doonayo dhaqaalihiisii mustaqbalka in uu ku xirnaado shidaalka. Shidaalka beddelkiisuna waxaa Sacuudiga qasab ku ah in uu la imaado mashruucyo hal abuur ah oo mustaqbalka dalka uu ku xirnaan karo. Shidaalka iyo booqashada Kacbada Sacuudigu waa il dhaqaale oo aanan marnaba ka joogsan doonin. Shidaalka haddii uu ka dhammaado sida laga baqayo, xitaa booqashada Kacbadu waa mid baaqi ahaan doonta. Dhaqaalaha xajka iyo cimrada sidiisii ayuu u socon doonaa. Sacuudigu sidani oo kale meel si joogta ah loo soo booqdaa oo dhaqaale fiican uu ka heli karo ayuu ku qasban yahay in uu samaysto. Waana sababta ilaa 2030 Sacuudigu hadaf uu uga dhigtay magaalooyin la yaab leh in uu samaysto. Magaalooyinka uu horay Sacuudigu u sheegay in uu dhisi doono waxaa ka mid ah magaalada Neom ee la filanayo in dhismaheedii uu dhammaado 2030. Magaaladani cusub ee dhowaan Sacuudiga uu soo bandhigay ee Murabba iyo magaalooyinka kale ee Sacuudiga qorshihiisii ku jirto dhammaantoodii waxa ay ka siman yihiin marka aad si guud aad u fiirinso. Waa magaalooyin wax diin ah aanay ka jirin. Laga yaabee qofka marka uu sidani maqlo in dunbuu isku naxo, laakiin iyagu marka ay sharaxayaan waxa ay dhahaan magaalooyinkani waa kuwa dijitaal ah oo caalamka oo dhan u furan. Waa magaalooyin international ah. Sharciyada Sacuudiguna magaalooyinkani laguma maamuli doono. Standard caalami ah oo ka baxsan xitaa xeerarka caalamiga ah ee maanta dowladuhu ay ku dhaqmaan ayaa magaaladani laga samayn doonaa. Hadalkani sarbeeban micnihiisuna waa in magaalooyinkani cusub ee Sacuudiga uu dhisi doono wax diin ah oo dhan inaanan lagu dhaqi doonin iskaba dhaaf diinta Islaamka. Inkastoo haddaba dalka Sacuudiga uusan ku dhaqmin shareecada Islaamka, haddana ugu yaraan dadyowga dunida, gaar ahaan muslimiintu, waxa ay u arkaan dad diinta Islaamka xaraf xaraf dalkoodii uga dhaqan geliya. Laakiin sida dhabta Sacuudiga weligiisii inta uu xornimada uu qaatay, nidaamka cusub ee boqortooyada qoyskani ee Ingiriisku u dhiibay tan ilaa iyo maalintaasi Sacuudiga sistam Islaami ah oo muslimiinta oo dhan ay wada yaqaaniin weligiisii dalka kama uusan dhaqan gelinin. Laakiin sabir aad loogu qardami karo oo Islaam amiga ayay dunida in badan ay u muujiyeen. Ilaa haddana sabirkani malaayiin muslimiin ah ayaa weli xaqiiqadiisii aanan fahamsanayn. Inkastoo muuqaalkeeni uusan ku saabsanayn taariikhda Sacuudiga iyo qoyskani Aale Sacuud sida ay talada ku heleen iyo nidaamka Islaamiga ah ee loo ogolaaday in ay ku socdaan, waxaa muhiim inoo ah oo keliya in aan fahamno in Sacuudigu waayadani dambe sabirka uu dunida u muujin jiray ee Islaamiga ahaa, walow dad badan ba ay fahamsanaayeen, waayadani dambe aad ayuu daaha isaga sii qaadayaa.
magaaladani ee Muraba ee dhawaan Saudiiga uu soo bandhigayna waa magaalo la filanayo sida Saudiiga uu qiyaasay in ay ugu yaraan uga iman doonto dhaqaale leeg 48 bilyan oo dollar sidoo kale magaaladani 104,000 oo guri ah ayaa la sheegay in laga dhisi doono 9,000 oo hotel ah ayaana magaaladani laga sameyn doona xafiisyo tiro badan jaamacado iskuulo shinkado goobo lagu dalxiiso wax walba magaaladani ayaa la isugu keeni doona dalxiiska halkan laga hadlayna waa dalxiis qofka sida filimanta oo kale in meereyasha uu dhex joogo ayuu dareemayaa waxaana sidoo kale magaaladani Muraba aanan ka maqneyn rabootyada raboodku waa kan ugu muhiimsan ee magaaladani waana midka ay u maleynayaan in uu soo jiidan doono dadka oo dhan si kooban magaaladani waxaa laga damacsan yahay in ay noqoto mid janno oo kale ah bani aadamka awoodiisi fakankiisi iyo dhaqaalihiisi inta uu awoodo wax waliba ee isugu keeni karo ayaa magaaladani la isugu keeni doonaa sida qofka halkaasi ku nool uu u dareemo in raaxa uu ku dhex jiro dadku waxa ay hadda u kala qaybsan yihiin dhowr qaybood kuwa muslimiina oo arrintani u arka fitna aad u weyn iyo astaamaha qiyaamaha kooxda ay ku jirto ideolojiyada nationalismka ee wadaniyadda ee Saudiga u dhashtay waxa ay rajeynayaan in ay la tartami doonaan kana hormar fiicnaan doonaan dowladaha reer Yurub mashruucyadanina waxa ay u arkaan mid horumar ah oo mudan in si aad ah loo taageero kuwani waa kuwa rajeynayo magaalooyinkani ay dhisi doonaan in dunida hormud ay u noqon doonaan magaalooyinka ugu ilbaxsan uguna qurxoon ee caalamka ee taajiriintu ay ku nool yihiin iyo dad khaas ah ayay rajeynayaan inay dhisi doonaan waxaa sidoo kale jira kuwo daaha gadaashiisii ku qansan kuwaas oo ku faraxsan in dowladdii Sacuudiga ahayd in ay si tartiib tartiib ah uga fogaanayso diinta iyo dhoonsanaan oo dhan waxa ayna kooxdani rajeynaysaa in Sacuudiga hol model inuu u noqon doono wadamada kale ee muslimiintu ay ku wada nool yihiin yacni waxa ay dhahan dhammaadka wahaabiizamka datiyowga aadka u qiimeeya arrimaha dunida ka socda daahoodii gudaha ah balse dadka badankoodii hadalkoodii aysan dhegaysaninna waxa ay leeyihiin qorshahani Sacuudigu waa mid loo soo dhiibay ma aha fikir iyo maskax Sacuudiga ka imaaday waa qorshe loo keenay Sacuudiga uuna u arkay Sacuudiga mid mustaqbalkiisii iyo dhaqaalihiisiiba uu ku xiran yahay balse ahdaaf kale oo fasahaada ayaa qorshooyinkani ku dhex qansan in badan ayaa la isku dayay in muslimiinta la dhalanogo duulaan dhinac waliba ayaa muslimiinta lagu soo qaaday wadamadoodii si kastoo muslimiinta maanta saboolay u yihiin ma aha dad diintoodii si guud looga leexin karo kooxaddii ay mashruuc cusub dhex keenta muslimiinta dhexdoodii waxaaba halis gelayo kooxda mashruuca cusub la imaaday noloshoodii gaar ahaan dadka ay Maraykanka iyo reer Yurub ay taageeraan mufakiriinta islaamiga ah kuwa loo yaqaano raboor uu Maraykanka uu kagaga hadlayay wadamada muslimiinta maxay u qaadan la'yihiin dimuqraadiyadda waxyaabaha uu Maraykanka raboorkaasi uu ku sheegay waxaa ka mid ah muslimiinta dhexdoodii in aysan ogoleyn dadku dhex faafiyo afkaarka gadisantan ay rumaysan yihiin mufakirka wanaagsan ee aqoonyahanka waa sida ay u yaqaaniin booskii loo baahnaa in muslimiinta hormuudu u noqdo wax badanna diintu uga sharaxo tiim bana ayay muslimiinta ku dhajiyaan ugu dambeynna mufakirka magangelya doon Maraykanka iyo isaga nool ayuu noqdaa sidaasina muslimiinta dhexdoodii in la dhex galo oo afkaar cusub lagu shubaa aad ayay u adag tahay mawduucyadani oo faahfaahsanna waxaan kagaga soo hadalnay linkiga xagga sana kaaga muuqda dadkanise waxa ay leeyihiin Sacuudigu waxaa lagu dhex wadaa
مشروع لغو ودا كلمينيو ديمها إبراهيمية دا تن اغو ديبك بدن ديمها ما داما تن إسلامك اي تهي ودنك اغو فيعان اي مشروعي دا نوعاني اوكلاه اي مدن ان لغو تاغيرانا وسعوديغا وايو شاي عصوب هاد ديلو باهن يهي مانتا ان دوني دا اوطن لغو فافيو حالك اغو مهيمسان وابايغا دهي سوغ تقال ما اها مشروع عصوب او لغبو ان ادون كهدن لغد دقنجيليو ان كندا اما يوروب ان لغا صوب اللابو ديمه اودن حدي اد فيرنس تاريخ ذودي وحا او الله نبيه او كسو دحساغي كو لا اينو شيغي جغرافيغني بايغا دخه ايده او اي جينتو كعبه مسلمين تا كعبه كلي اي مغالده نمرابا لغا ديسي دونا وحا اي متلات او تهي اسدحغل كدين تعصب اي شيطانكا اي ابراهيم يد اي اوغو مغادرين تنين مانتا وح قرصون بماها موقالد اي كسمينيان اياب ميل والبحيطة اسل يوتيب كا دي قفك او كبارا او كأرغي كرا دين تا إبراهيم يدا وحيابه اي كسمينيان دانكا اي سعوديغا اسمهاني افرنجيسكا اه اي مغالدان مرابا اي كعبض اوكا لأشبها مركا دود لغا كانو وحا اي كدودان ان اسمها كليو اسكو شبهو وح كعبا ام حتى وح نوعاسي اسودو انسان اولجيدين لكن قفكي ان دها سارا قابكا اي اسميسان تهي مغالداني اي قابكا كعبضا دونبو اساق اوانان حتى وح تفاصيل اهلسينين وحا دونبو مسكح ديسي كسودا اما او سو سبر مي كعبادا سيدا سيدان تيدا شرحاد انتا كدب او لسارا يد او حقيقادا يا سبر كاين داها بني آدم كو اي قبانيان ويسكعد يهي وحقيقة آنا لغوقان اي كامين انتا كدب سؤالها مدان ان آن اسويدينو وحاكمدا حدي آت ربطو ان آت دستو إلا قالي محاد سمين لهايد در بلا ديسو اما دول بانان او ديسموين لغا ديسو غوريال نلوغوسو وغريجيو دولتن ما او نقون كانتا ديسموين كاسي ميل إل لقالي او سي جوكتا شدال كبدل كي لعك ايوغا هيلي كانتو daqaaluhu waxa uu ku jiraa wax soo saarka daqaaluhu waxa uu sidoo kale uu ku jiraa cilmiga saudiigu hadii uu dhaho xitaa magaalooyinkani ayaan boosas ka iibinaya kaliya waxa uu faa'iideeyaa lacag halmaga inta laga iibsan doono hadii uu dhaho magaalooyinkani waan kireynaya waa mashruuc xaalis ah oo aanan la ogaan karin cida sida joogtada ugu noolaan doonta ee kirada bixin doonta wadan hadii uu isku dayo in dhaqaalihiisi uu ku jaangooyo magaalooyin uu isaga dhisay sida Saudiiga uu hadda uu ku socdo siyaasad ahaan ayaa loogu adeegsan karaa in dadku ay ka baxaan dalka oo dhan si wadanka uu u faqiiroobo sidani basiidka ah wax loo bunbunin karana suurtagal ma aha in Saudiigana sidani inuu u fakaro laakiin dadka shacabka si fudud ayaa barnaamijyadani loogu hordhisin karaa hadii Saudiiga uu dhaho shidaalka bedelkeedii magaalooyinkani si lacag uu dalku uga helo wax soo saarka ayuu Saudiiga xoog u saari lahaa dhaqaalaha uu haysta kala ban oo kaliya hadii uu ku bixiyo warshadaha wax soo saarka dunida inuu wax u dhoofiyo ka sokow dalkiisii ayuu ku dhanjin lahaa baahida energyiga ee dowladaha adduunka oo dhan wada haysta Saudiigu ma aysan haysan lahayn sidaas darteed Saudiiga dal wax soo saara oo dhaqaalihiisu uu sii socon karo ayuu noqon lahaa dulalka saxaaraha ah ee lama deegaanka warshado badan ayuu Saudiiga uu awoodaa inuu kariso dhaqaale ku filan ayuuna halka uu ka sameyn karaa sidanina waxa u fakarayo qof kasta oo aqli leh ee hadaf uu heegsanay haysta waayo qof waliba waxa uu yaqaanaa halka ay lacagta ku jumto laakiin Saudiiga sida dad iska ciyaaray oo kale rabot iyo magaalo sida xabsiga oo kala oo dhexdeedii dadku ay ku dhex noolaan doonaan magaalada oo lagu sheegay in dhexdeedii banaanka aanan looga soo bixi doonin wax waliba imkaaniyada in la isugu keeno bani aadamku muddo kadib waa meel uu ku caajisi doono waxa ugu weyn ee magaaladani soo jeedashada ay ugu yeelayaana waa tiknoolajiyada meel walba magaaladani casriga ay uga dhigi doonaan kaliya inta uu bani aadamka waxyaabihii ay sameeyeen uu ka arkay oo kaliya ayay xiiso yeelan doontaa
ودبالدقي سعوديغا عيد هوليوين إيا إسبدالكا وصمينيو محمد بن سلمان إيا دسموين كني آنان عقلي قالكا أهين قفكي أنكا كدبنا إسويدية وحا أو أنكيا حقيقة إيا سعوديغا هالكا أوكو سعودو إيا سيدا لو شرحايو نبيغا نبدقلي نحيسكم كيسا أهاتي وحا أو دهاي حديسكي ويلون للعنب عنبتو وحا أو سكنادي بلايات أوكو سعودو سيداو كالي نبيغا nabadgelin xiskoonkii saahate waxa uu dhahay Najdi waa meel dulgirin fitnooyin ay ka soo bixi doonaan madaxa sheeydaanka ayaana halka ka soo bixi doona Najdina waa gobol Saudiga ka tirsan